maayirka magaalada Cerigaabo Ismaaciil Haaji Nuur Faarax way weheliyeen mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Cerigaabo ayaa xadhiga ka jaray suuqa sariibada iyo hilibka ee magaalada Cerigaabo taas oo dib u habeyn iyo dayactir ay ku waday dawladda hoose waxaana ugu horeyntii halkaasii ka hadlay xogayaha dawladda hoose Saciid Cumar Caabi oo ka warbixiyay waxa qabadkani ay dawladda hoose fulisay sariibadii hilibka iyo khudaarta oo dib rebuilding loogu sameeyay sariibadu waa sariibadii magaalada ay lahayd waxaanu ka sameeynay rebuilding dayactir baa dib loogu sameeyay waxay qorshihii sanadka ee noogu jiray golaha deegaanka iyo dawladda hoose ugu jiray ayay ka mid ahayd in rebuilding iyo dayactir lagu sameeyo sariibadaha ilaahay fadligii maanta ayuu noo dhamaaday waxaynu la joognaa xarigga jarkii dib u hagaajinta kadib waxaanu u sheegaynaa in meeshii ay u dhantahay idinkuna inaad ilaashataan sariibada ka shaqaysaan hagaajisaan baanu idinka codsanaynaa haddii ilaahay yaraado sariibada iyo gowraca labada meeloodba waa dayactiray waxaanu kale ku soo kordhinay talaagad iyaduna hilibka lagu qaadayo oo nadaafadda hilibka iyo daryeelka hilibka kor u qaadi doonta waxaanu kaloo aanu halkan aanu ka fulinay oo iyagadana qorshaha noogu jira waddo laami ah oo bakhaaradan sariibada dhex marta waxaasoo dhan waxaan ugu talagalay in bilicda iyo kor loogu qaado dakhliga sariibada iyo dadka nadaafadooda iyo daryeelkoodana kor loogu qaado guddidan iyo dadka halka ku ganacsada waxaanu ka codsanaynaa inay inoo ilaaliyaan dadku annaka xaq bay lagu leeyihiin annana xaq baanu ku leenahay xaq ay nagu leeyihiin waxa weeye wixii cabaatina ama ka xun inaanu la qabanno xaqa aanu ku leenahayna waxa weeye wixii looga baahan yahay inay bixiyaan oo ugu horreyso nadaafaddu haddaan nadaafada aanay jirin waxba ma jirayaan caafimaadkeennu waa adkaanaya waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey qaar ka mid ah haweenka suuqani ku ganacsada iyo mas-uuliyiin kale oo ku ammaanay dawladda hoose waxqabadkani ay wado waxaan leeyahay dumarka reer Cerigaabo ee sariimadan loo furay waa taa la qurxiyey waa meeshii urquunku nooga soo baxayay ee laga cunayay hilibka iyo khudaarta dayacaddaha laga ilaaliyay mahad ka celinayaa shaqadaa naloo qabtay ee wanaagsan maanta waa naloo shaqeeyey waanu caban jiray caban mayno maanta waa mahadnaqaynaa ilaahay idamkiisa ilaahay wuxuu noo aqbalay inaan naloo shaqeeyo wax wanaagsan naloo dhiso annaguna gacan baanu idinka siin doonaa waanu ka caban jiray dawladda hoose maanta waa la shaqaynaynaa ilaahay idamkiisa waanu dayactiraynaa tacabka naloo dhigay waanu arkaynaa sariibadayadii hilibka oo siday ahaan jirteena la garanayo oo loo arkay sidii maalintii hore ay ahayd maantana sharafta iyo quruxdaa leh oo naloo dhisay waxaanu ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka oo u horreeyo maayirku iyo xoghayuhu iyo golaha deegaanka annagoo cabashadayada u sheegnay maalintii hore ay noo yimaadeen oonu cabashadayada tusnay sida ay sariibadaasi ahayd iyo burburka iyo maxaanada ay saxaxumada taallay maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin horta waxaan leeyahay allow maayirka iyaga cadowgiisi u halwado ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Cerigaabo Ismaaciil Haaji Nuur Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo haweenka suuqani ku ganacsada kula dardaarmay inay ilaashadaan goobtani loo asteeyey iyo ka xildhibaan ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba waxaan matalaa shacabka degmada Cerigaabo waxaan ku matalaa baahiyahooda intii karaanka iyaga ah intaan imika qabannay qura kuma eke in kaloo ka badan ayaan insha allah qaban doonaa waxaase wax lagu qabanayaa baa taal cashuurta ayaa wax lagu qabanaya bulshada waxaan ka codsanaynaa hantida idinkaale annagu taym yar baa naloo gooyay haddaan sii noolaano taymka aanu joogno insha allah waxaan ballan qaadaynaa wixii aan noo dhiibateen iyo waxaan ku darnaba inaan wax idinku qabanno idinkana waxaan idinka baahannahay inaa ilaashataan tacabka iyo hantidana idinkaale aynu maanta halkan ku daafuraynaa labadii sariibadood sariibadii hilibka iyo sariibadii khudradda oo la dayactiray waxaynu ku daafuraynaa laamigii aanu sankeedii ka soo gelinay waanu idiin keennay waa inaan dhagax dambe marayn iyo dhiidhi dambe
وحن كذا فرينا قارقي تلاقي ده هيلبك شو هذا يي ويدين كان يي ملا لقوي من يهيلب بل انت امرك اسكو درتان قيمة هان محاو مالي نيسان وحن دقا قادنا لوقتي لو بقولو كوي إلهي بانو قوم هاد مغينا إلهي نوف زيي أيانو مهاد مغينا إذن كنا هنا قيمة إسان أي لو باهية دادكو مركة لام يدا يلاقي شغينا يو وعي شغاليين إن حافظها حق بريق قية حق قلبيتك قية حق نوالكي لقول دماوي دادكي ودن باك شوغة دادكي ودن ما انتفع سنية وميشي كل من يسي مجتمع الرقابة أوردن إلهي بانو مهاد مهينا إلهي نسول قليي إذن كانوا حدكو أسرينا أوامير تينا سيفي عنو قادتان وي عشورة دي كلها سمينا أي من الله بخيرين يا أبي حسان خير الله دي سيو أنا أقول وقت ذلك وكرنينا إنا إنت أنا كرنين كروا كرنينا ورسة مكافي عبد الرشيد آدن ستار تي في أري قابو كفرحي إيه الكاقة أصحابت هذا يقرابة دعضا أولا سودك أبكى الدهب شيل سيات سفضو اللعقو قدرتو مركة أدلا سودك تو أبليكيشن كدهب شيل إيه اللعقة ديريسو استعمال كورك خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي